gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdi raxmaan maxamed cabdillaahi ciiro ayaa markii ugu horreysay ka soo horjeestay heshiiska ay xukuumadda somaliland iyo shirkadda dekedaha maamusha dp wall ay wada galeen dalkaasi etoobiyana qaybta ka ahaa, waxaana ku tilmaamay heshiiskaasi mid madmadow ku jiray, isagoo madaxweynahana ugu baaqay in arrintaasi la caddeeyo. xisbiga wadani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee kulmiyo la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoo shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gobolkaasi daad madheed oo in muddaa xidhan iyo mashruucii biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa ee xinba weyne ee fashilmay, isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi xildhibaanadaasi waxay xidhan yihiin muddo ka badan bil, waxay u xidhan yihiin nin shacbiga se la sheegay oo ganacsada odayaasha deegaanka. mid ka mid ah shalay arkay wuxuu igu yidhi wasaaradda daakhilku waxaa nagu tiri waraaq baan noo qornay xeer ilaalinta online hala soo daayay xildhibaanada. wuxuu nagu yidhi waxaa soo diiday xeer ilaalinta oo tiri idinka idinma xidhna shirkad buu xidhan yahay, miyaa la yaab lahayn xildhibaan xasaanad leh in shacaba inuu xidhnaado bil. waxaa weeye mashruuca biyaha ee xunba weyne 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalin biyo cabaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca xunba weyne. dowladii kala dambeeyey Somaliland mid waliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyuhu way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahay. xukuumadda kulmiye ee cusubi rajada shacbiga way ka tirtirtay. shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Soomaaliland ictiraaf ka sugaysay in laag ceelashii waa la qoda oo biyo la-aani ma jirto, qasabadii waa la keenay, lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. xukuumaddu ha u cadayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u cadeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey. nin juxa la odhan jiro carab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya nin ku yidhi xaggaad ku socotaayo suuqa ku socdaa buu yidhi. maxaad ka doonaysaa buu yidhi, waxaa ka doonayaa buu dameer baan soo iibsanayaa insha allah dhe buu yidhi, waxba odhan maayo buu yidhi. waayo buu yidhi, wuxuu yidhi lacagtida jeebkii ku jirta, dameerkuna suuqu wuxuu joogaa suuqa. dabeedadikii juxa lacagtii waa laga xaday markuu sii socday. dabeedna galabtii usoo maray isagoo bilaa dameer ah, dameerkii miyaa la yidhi insha allah xaday buu lacagtii. markaa bal xukuumaddu cidii lacagta xaday mashruuca iyo sababtu u fashilmay ha sheegto. dhankiisa siyaasi Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ayaa isaguna dul istaagay mashruuca biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa ee fashilmay iyo qodobo kale. waxaanu yidhi ilaa Chinese-kii research-ki uu sameeyey buu ku sheegay inay biyo jiraan meesha. waxaanu leenahay oo xisbigu aaminsan yahay inta kulmiya jooga inaan biyo la kabanayn. waxaan ka warhayaa anugu biyaha geed deeble ee la ballaarinayo ee ilaa horehaadle la gaarsiiyey
يشان يطوان كبشي ديسمبر ايه قرشا يستيدين لفرو وعي بيو هرقيس سو قانان وحالو لهادا الهينتري وارلح بلود هراها الله صرر وانتان ماان ديتك كل بيانو دمانن كا هراو كوية كا تون 2015 ليه دا بلود هراها الله صرر لهادا الهينتري